magaalada Mustaxiil waxaa dhaxmara webiga Shabeelle oo laba u kala qaybiyay isla markaasna dhinaca isku socodka ay shacabku iska gooshaan buundada qadiimiga ah ee magaalada ku taala ana sidoo kale magaalada Mustaxiil iyo bulshada kale ee beeraleyda ah ee degmada sanadkii laba jeer ku fatah webiga Shabeelle oo wax soo saarka beeraha iyo waliba magaalada khasaare badan laga kulmo waa kuwan wax garadka degmada Mustaxiil oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay bulshada kula kulanto fatahaada webiga Shabeelle waxay la balaaran weysay marka ama magaalo fiican u noqon weysay waxa u badan fatahaada webiga ayaa u badan dhibaatada u badan horta halkaas ay ka timid waxa la sameeyay hadda ilaa xilligii dargiga buur ayaa lagu soo wareejiyay intii buurka ka sokayso baa dadkii uu joogay buur gacan ku sameeyay la sameeyay oo biyaha looga gabanayay intii buurka ayaa macnaha hadana lagu hoos gabanayay ilaa ay xayl salaasay ahayd buurkaas lagu gabanayay barigi dambe hadana dargii dadkii markaas batay CCM baa buur sameysay hadana mar labaad intii baa hadana la digay hadda buurkii CCM ay sameysay ayaa magaalada hoosta kaga jirta haday balaaran leed marka waxay la balaaran weysay biyaha dartood in badan oo horay magaalada uga mid ahaan jirtay yaa hadda beera ah oo biyaha socodaan magaalada marka waxay ku soo ururtay in yar oo kooban oo ayaduna maalin walba laga barakaco oo guriga rasmi iyo dhismo iyo lagu nagaado aan laga sameyn kar waa meel sanad walba un maalgelin kaaga baahan sanad walba inaad dhisto sanad walba dumaysa dhibaatada macnaha magaalada taariikhda noocaas ee heerkaas ay soo martay maantana de waa tan aad aragto markaad dusha ka eegtana meel yar oo ciriiri u eegto bulshada ku nool markaad eegtana oo xilliga la barakacayo kale hadda waxaan kaaga sheegaynaa wax aduu qiyaas ahaan aad u qaadan karta ma xilliga laga barakacayo magaalada ama dhinaca loo baxay doomaha lagu maray ama dhanka kale loo baxayo labada dhagax la tagay hadaa taagnaan lahayd laftaadu aqli kala kaaga bixila bulshada inta leeg ee meesha ka soo baxaysa iyo markaad qiyaas ahaan hadda qiyaasto qaabka ay u muuqato aad eegto dad inta leeg halkan ku nool ma dhig webiga waagiisi hore uu baaxad buu lahaa hoos god u ah hadda waadiyaasha ku soo rogi dhagaxyahana ku soo rogi meel walba biyo ka soo galayaan wali biyo meed ee inda saarmays waa biyaha aad aragtay oo calaska ah soo u wado markay naaqusayaan calaskii caradii way fariisan marka dhulkii awal na laqi jiray oo aan maarta ka baqayni hadda intaana lagu mareeyaa laba bilood gudahood waxaad arkaysaa oo kala go'ayba oo kala go'ay waa markay abaar tahay intaa kadib waxaan fulay doonta iyadoo dadka ku nool magaalada Mustaxiil ayna soo tuseen meelaha uu ka fataho webigu wuxuuna Cabdinuur oo kamid ah dadka magaalada ku dhashay uu noo sheegay sida uu magacu ku baxay uuna ka maqlay aabihii iyo awowgii iyo cidii magacna iyadu Mustaxiil bixisay magacaasaan ka maqlay anoo aabahay aabihiis baa ku dhashay xaggan saan marka waalidiinta iyo odayaasha waayeelada ka maqlay xaggan hud bay ahaan jirtay marka hudan dadku way xiri jireen baa leeyahay marka ayadoo hudan la xirayo ayuu wuxuu u yimid baa leeyahay nin Arab ah markaasuu ku yiri meeshan inaad xirtaan ama aad ma garanaysaa biyahan iska xirtaan waa ka Mustaxiil soo magaca Mustaxiil original ahaan halkaasuu uu ka yimid saan dadka waayeelada ka maqlay marka waxay ka dhigan tahay wax haba yaraatee aanan suurtagal ahayn bay ka dhigan tahay ay ka dhigan tahay sababaha keenay in webiga ay dul socoto doontani waa baahi jirtay isla markaasna ka imatay fatahaada webiga awgeed oo bulshada inta ugu badan xilliyada ay fatahaada roobku ama daadad biyo roob badan uu doo webiguna uu biyihiisa soo taraan ayaa dadka lagu badbaadiyaa xafiiska ka hortagga iyo diyaar garowga mas'uuliyiinta ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaana goobtan ku ogaaday si dadka loogu badbaadiyo xilliyada fatahaada webiga bishii June 18keedii 2018 waxay ahayd fatahaadii ugu weyneed ee ku dhufata magaalada Mustaxiil iyo tuulooyinka kale ee tirsan webiga agtiisa waxayna xukuumadii hore ee meesha ka baxday go'aan ka qaadatay in magaalada laga raro oo meel kale looga diga rogo waxayna duqeyda degmada Mustaxiil xukuumadda hadda ka arrimaysa deegaanka Soomaalida ay ka codsanayaan hindisihii qabyada noqday ee magaalada loogu talagalay inay u diga rogoto in loo dhameystiro isla markaasna la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah caafimaadka waxbarashada biyaha iyo waliba kaabayaasha horumarka si ay bulshadu uga badbaado walaac iyo walbahaarka fatahaada webiga Shabeelle hadalka muhiimkiisa waxa waaye meeshan degmad nooma noqoto dawladda waxaan ka codsanaynaa degmada cusub oo hadda biiginta lagu bilaabay biigintaas oo noo siyaadiyay waa codsanaynaa laamiga oo noo sameeyo waa codsanaynaa hantidii la soo baxna hataa meel ku ganacsan ma hayn gobolkan la aad leeyahay ma mari karno jid ma haysano intaas waa codsanaynaa jidkaas in helna codsanaynaa fatahaadii ugu dambeeyay ee webiga Shabeelle
uu u geystay magaalada Mustaxiil ayaana sababteeda lahayd in ay dadku ay ka soo diga rogtaan isla markaasna ay helaan goob kale oo ku habboon deganaanshaha mustaqbalka magaalada Mustaxiil. Cabdikhadir Ismaaciil, SRTV, dibadejinta cusub ee mustaqbalka magaalada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle.